maxaan idhaahdaa waxaan doonayaa kalsoonidiina. Waxaan garanayaa waxaan tajuuro uga bilaabay kalgacal aan u qabo weyn. Walaalnimo ay ii qabaanna weyn. Waxa aan u socdaay waxa weeyaan hawshii aad idinku ii dirteen, eed idinku dhaqaaqin aad tidhaahdeen, ee idinku aad tidhaahdeen hawl baan noo taalle een noo dhamme. Aniguna hay-adii baan u imiday iminkana waxaan ku adkaynayaa hadalkaygu waxa uu yahay. Waddankeenna waddan noo dhaamay ma jiro. Waxaan ku qabnan arsaaqadda Ilaahay baa haye. Nin waliba wixii Alla ugu talagalay wuu helaya. Waddankeenna sidee inaan jacaylkiisa muujinno? Qaruurad la tuuray ama warqad meel lagu tuuray kolka aad ka qaaddo, waddan jacayl baad yaad tusaysaa. Dadka waxa wax yaqaana in maxaa kaa galay dowladda leh la yidhaahdo waa ceeb weyn. Waddankani waa wada leenahay inaan wada ilaashanno weyn, in aan ka beenta sheegaya dhan u joogsan nidhaahno weyn, ka xaqa sheegaya inaan saanidno weyn, ka walaalnimada doonaya inaan garab joogsanno weyn, ka dalka horumarkiisa doonaya in aan isgarab taagno, aan la qabanno, aan la shaqayno weyn. Waxa aan jeclahay anigu maanta tajuura waxaan u soo bilaabay afka Faranjigana waan ku sheegay, wasiirkuna uu macneeyey. Waxa aan sheegaynaay waxay tahay wixii aan ku ballanqaadnay inaan samaynayno. Waxaan ahdi ku galaynaana inaan fulinayno haddii uu Alla nala qabto. Nolosha dadka inaan hagaajinno muwaadiniinta wey. Wixii ay Jabuuti u tagi lahaayeen inay halkan ka helaan wey. Waxa aan weydiisanaynaa ummaddeenna inaan isku duubnaanno, ama dameer joog aan joogno, ama dumeera aan joogno, ama looya cadda aan joogno. Waddanku waa waddan ma kala baxay karno. Walaalnimada aan adkayno walaalahay. Waxa aan leenahay waddankeennu horay ha u maro, dalkeennu jamhuuriyaddeennu qaato. Iyoje! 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 Waxa inoo ballana bisha sagaalkeyga sidii aad caadada u lahaydeen, kolkay joogto, taageeradayda ay joogto, sidii iyo si ka qurux badan ayaan idinka filayaa. Waan idinku talagalayaa. Waxaan leenahay anigana agtiinna iga daya walaalnimo buuxda. Sheekh Tajuuriyaan.